gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo maanta ka hor hadlay kalfadhiga baarlamaanka aqalka sare ayaa waxa uu sheegay in shacabka gobolka Banaadir ay la yihiin matalaad loona baahan yahay in labada aqal ee baarlamaanka ay meel mariyaan matalaada gobolka. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in aqalka sare uu ka maqan yahay matalaada gobolka Banaadir loona baahan yahay in si degdeg ah loo meel mariyo matalaada shacabka gobolka Banaadir. Aqalkani wuxuu ka kooban yahay 54 xubnood oo waxa tiradaasi ma aha tiro sida ahaanaysa. Gobolka Banaadir oo muhiima ka maqan oo ay tahay tiro inay ka soo gasho oo weliba labada aqal ay tahay lagama maarmaan qodobka 9 ee dastuurku siduu leeyahay in maqaamkii caasimadda labada aqal ay soo sameeyaan. Taana micnaheedu waxa weeye ta xubno ibuu ku yeelanayaa gobolka Banaadir aqalka sare, laakiin hadda waa 54 xubnood inta dhisan. Sanadihii u dambeeyey ayaa waxaa socotay dood ku saabsan matalaada gobolka Banaadir, iyadoona doodaasi inta badan ay suurtogali leedahay. Hase yeeshee, waxaa maanta kalfadhiga baarlamaanka aqalka sare ka hor sheegay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in la meel mariyo matalaada gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen, idaacadda kulmiye Muqdisho. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.